Gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna musharax madaxweyne xisbigaasi ayaa soo kormeeray dhismaha ka socda garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco waxaana warbixin ka dhageysteen mas'uuliyiinta gacanta ku haysta dib u dhiska garoonka diyaaradaha gudoomiyaha gudida dib u dhiska garoonka Sheikh Ali Mawlid ayaa ugu horeynba ka warbixiyay dhismaha ka socda garoonkaasi waxa isna halka ka hadlay wasiir dawladda wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliland Axmed Cali Baynah waxaanu sheegay in mashruucan yahay kii ugu ballaadnaa ee xukuumadu ay ka wado gobolkani Togdheer Airborne-kan wuxuu noqon doonaa 5 km sida hay'adda ICAO ee maareynta maadiga aviation-ka caalamiga ah ka shaqeysa master plan bay sameysay wuxuu noqon doonaa 5 km kilometerka koowaad wuxuu noqon doonaa bridge buu noqon doonaa ka kala dhinaca kana sida 3 km iyo 200 ma waxay noqon doontaa maareynta maadiga railway-ga ayay noqon doontaa banniinkan hadda aad arkaysaan meesha la qodayo waxa maadaama ciidu aysan ahayn ciid adag ayaa inta mitir hoos loo qodo ayaa haddana dib loo soo dhisayaa oo weliba kor loo soo fuucinayaa si biyuhu ay dhinacyada ay maaragta maxayda uga baxaan waxaa lagu qiimeeyay runwayga abroonka iyo taxiwayga saddexdaa waxaa lagu qiimeeyay 14 million lacag dhan ayaa lagu qiimeeyay ilaa iyo hadda lacagta maaragta maxay ahaytay loogu talagalay la kharash gareeyay waa 1,100,000 ayaa ilaahay hadda maaragta maxay ahaytay la kharash gareeyay oo aanu maaragta maxay ahaytay aanu gacantayda soo gashaanu bixinay shirkadii dhistay awalba maaragta maxay ahaytay airborne-ka Hargeysa ayaa haddana halkan maaragta maxay ahaytay hawsha tan iyada wada runtii waxay taaganay garoonkii Burco waxaa budigu ah socdaalkeena iminka inaanu idin tusino waa mashruuca ugu ballaaran ee gobolka ka socda sidaa uu idiin faahfaahiyey gudoomiyaha guddida dib u dhiska madaarkan waa mashruuca maanta gacanta lagu hayo ee gobolkan ka socda mudane gudoomiye ilaahay kuu guuleeya markaad soo baxdo waxa uu ka rablaa dhammaystirkii madaarka Burco kulmiye mashruucan iyo mashaariic ka waaweynba xukuumaddiisu halka dalka way ka fulisay mashaariic aad u balballaadhan aan xukuumadda ka horreeyana aanay haweysan kuwa ka dambeeyana aan laga yaabaan inaanay haweysan bay ku dhiiratay madaaro waaweyn baa dalka laga dhisay shirad waaweyn baa laga bixiyey waa siyaasaddii madaxweynaha maanta madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo mashruucani waa mashruuc socda waa mashruuc guushiisu dhow yahay waa madaarkii Burco oo madaar caalami oo dhammaystiran insha Allah noqon doona wuxuu wax badan ka tari doonaa infrastructure-ka iyo kaabayaasha dhaqaalaha gudoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa gabagabadii isna halka ka hadlay imika waxa uu bashaar ugu bilaabmay wuxuu bilaabmay way dhamaayaa marka qaranku uu dhamaanayaa waxaan isku waxaan sameeyay muddo ku dhamaanaya way intii halka dadku su'aashtaas ka rageen horta xisbiga marka laga doob kulmiye uu bilaabay haddii imika madaxweynuhu waa uu xabaa uu arsaa garay oo masaray kulmiye dad wuxuu walaa waa continuation waa sidii qorshayaashu u socdiday qorshe uu socday waa uu ka jiraba haddii la yahay ka jiray iyo haddii uu ka jiray iyo haddii Burco ka jiray haddii uu ka jiray mashruucii socda ee kulmiye continuation waa hawlaha uu dhameystirnaa isaga kaas waa xeerku ku jira Mahad Cali Goodir Star TV Burco